iyana waa caqiide hore qadiima oo yurubta waqooyi rumaysnaan jirtay marka la eego horta 25kan December asliyan wuxuu ahaan jiray ciidii loo ciidi jiray cadceeda yurub waqooyigeeda dadka degaa waxaa waqtigaasi waa madow dabeetana ilaaha cadceeda la yidhaahdaa la baryaa inay soo noqoto markaa ixtifaal weynoo loo dhigaa buu ahaan jiray in cadceedu dib soo noqoto sida uu sheegayo encyclopedia-haasi ingiriiska ahi waxa uu tilmaamayaa markii ay wadaadadii boobabkii arkeen romaniskii oo fikraddan qaatay oo ay aada ugu ballaadhan tahay dhigitaankan la dhigayo xafladaha kan ayay waxay isku dayeen iyaguna bal diinta inay meel ka waafajiyaan dabeetana waxay yidhaahdeen maynu kaba dhigno ciise dhalashadiisii ciise lamaba garan hadda goor uu dhashay afar qarni baana kiniisadda waxa ka diidanayd wakhti ku dhowdhow qarnigii afraad bartamihiisii bay bilaabeen inay yidhaahdaan christmas day aanu ixtiraafno oo first january maxaa laga dhigay markaa qolo ka mid a kanaaista qaybo ka midii waxay yidhahdeen aan idhahna waa maalintii ciise la guday balagta laga jaray qolo waxay u qaateen january first inay noqoto maalintii ciise balagta laga jaray qolo kale waxay yidhaahdeen maya dadkuba wuu dabaaldegay oo xaggay ka timi kowda january in la dabaaldego waxay yidhahdeen markii hore waxaa loo dabaaldegi jiray guga gugiina dee march buu ahaa dhexdiisa waana ti babilonianka iyo romaniskii horeba ay dabaaldegi jireen laakiin romaniski markay kalendarkii qaldeen ay nooca kan u dhigeen ayay ka dhigeen in kowda january la dabaaldego dabeetana tii romaniskii qaldanayd unbaa lala qaatay dabeetana waa la dabaaldegay kowda january astronomikalina macno ma leh oo wax qiimo ay sheegaysaa ma jirto siisanada marka la eegana waa siisanka ugu liitaba oo macno uu sheegayaa ma jiro waa jiilaal sidaa ogeed wax loo dabaaldego meesha yaalla ma jiraan markaan soo duuduubo masalada tani waxay ku salaysan tahay inay isku dayeen nimankii wadaadadii kiniisaddu inay isku dayaan inay markaasi wadaadadii kiniisaddu waxay isku dayeen inay dabaaldegan sameeyaan waxaan uga socday waxaanoo dhami waxa weeyaan kow dabaaldegagani waa dabaaldeg mushrikiini leeday marka koowaad waa marka labaad ee waa mushriga waxa kusii raacay krista wadaadadii kristanka ee diintoodii markay ilaalin kari waayeen iyana dacalkay kaga dareen waa ku raaceen hadday labadaa kooxood isku raaceen innaga qiimuhu inoo leeyahay waa maxay asliyan waxyaabahay sameeyaan markay dabaaldegayaan waa waxyaabahaasi aan soo tiltilmaamay kow waxay yidhaahdaan nasiibka ayaa la eegaa oo waxay rumaysnayeen caadoodkooda caadadaasi ay rumaysnayeen waxay sheegaysay reerkoo dhan in la ururiyo dabeetana habeenkaasi la dabaaldego dabaaldega marka la samaynayo january bay dhaheen kowdeeda qofka kugu horeeya kuusoo galaa hadduu nin dheer oo timo madow noqdo bay dhaheen nasiib wanaag bay sheegaysaa wax kale hadday kuusoo galaan laakiin dhib bay sheegaysaa waxay isticmaalayeen oo dhaqamadaasi ka mid ahaa in ilmo yar la qaado oo salad lagu rido kor loo qaado ilmahan yar berigii hore waxaa iska lahaan jiray asian egyptianiski iyo chiniska labada kooxoodba way lahaan jireen qoladana waxay dhahaan jesus ba u bedelo ilmaha yar inuu jesus yahay oo isagana ha la qaado ilmihii yara waa la qaaday